xiisadda ayaa lagu soo waramayaa inay haatan isku rogtay dagaal ka dhashay doorashada oo ay isku hayaan hogaanka sarre ee puntland iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ka biyidiidan hanaanka ay xukuumadda u wajahayso doorashooyinka qof iyo codka ah dagaalka oo ahaa mid kooban ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha garowe iyo kontaroolka bari halkaas oo ay isku fara saareen ciidamo gelbinayay agabka doorashada golayaasha deegaanka iyo ciidamo taageersan siyaasiyiinta mucaaradka buntland oo ka soo horjeeda qabsoomadda doorashooyinkaasi wararka ayaa intaasi ku dareeya in ciidamada la dagaalamay kuwa ammaanka puntland ay ka yimaadeen dhanka laascanood waxayna xalay gudaha u soo galeen garoobe si ay taageero ugu muujiyaan xubnaha mucaaradka o o iyagu shirar ka wada magaaladaasi inta uu socday dagaalka ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan waxaana sidoo kale u sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah madasha siyaasadda puntland ayaa shaaca ka qaaday in qaabka loo wado doorashada ay horseedayso xaslooni daro iyagoo dhalil xooggan u jeediyey hogaanka maamulka puntland si kastaba doorashada gorayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka puntland oo qof iyo cod ah ayaa loo ballansan yahay shan iyo labaatanka bishan mey ee labadakunysedelabaatanka waxaase sii xoogaysanaya khilaafka ka dhashay doorashadan oo hadda sababay dagaal u dhexeeya labada dhinac raiisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xamse cabdi barre ayaa soo saaray baaq cusub oo la xiriira dagaalka kooxda al-shabaab ka dhanka ah ee ka socda dalka mudane xamse oo dhallinyarada soomaaliyeed ugu hambaliyayey maalinta shan iyo tobanka mey oo ku beegneyd curushadii ururkii gobonimo doonka soomaaliyeed ee swa-l ayaa waxa ugu baaqay dhallinyarada inay xoojiyaan kaalinta ay ka qaadanayaan xoreynta dalka iyo dagaalka socda ra-isul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu ka dhowaajiyey in aasaaskii xisbigii leegada swa-l uu soomaaliya u horseeday gobanimo iyo madax bannaanida ay maanta ku faanayaan ugu dambayntii waxa uu ugu mahad celiyey dhallinyarada soomaaliyeed doorkooda ku aadan dawladliska dalka isagoo sii xoojiyey baaqa ah inay kaalin wax kool ah ka qaataan xuraynta dalka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dagaalka ka dhanka ah al-shabaab sanad walba waxaa la xusaa maalinta dhallinyarada soomaaliyeed oo ku beegan aas-aaska ururkii gobanimo doonka sl kaasi oo dhidhbada loo taagay shanio tobankii mey kunaaboqoaadedii oo aas-aastay dhallinyarada soomaaliyeed si kastaba dagaalka al-shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa laga gaaray guulo waxkoal a iyada oo xilligan uu si dardar leh ugu socdo gobollada dalka una dhowaan si rasmi ah u bilaaban doono wejig labaad ee dagaalka oo qayb ka noqonaya ciidamo ka socda dalalka dariska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa shalay ku dhawaaqay in dowladdiisa ay qaadan doonto toban kun oo shaqaale raydh ah ka hor inta uusan dhammaan sannadkan madaxweynaha oo magaalada muqdisho uga qaybgalay munaasabad ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo lagu xuseeyey maalinta dhallinyarada soomaaliyeed ee shan iyo tobanka mey ayuu ka shaaciyey in dowladdiisu ay shaqaalo cusub qaadan doonto xasan ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in mushkiladda ay hadda wajahayaan dhallinyarada ay tahay xirfad yari hayso isagoo ugu baaqay dhallinyarada soomaaliyeed in ay la yimaadaan xirfad oo ay xoogga saaraan madaxweynaha ayaa ugu dambayntiin waxa uu ku booriyey dhallinyarada soomaaliyeed inay mideeyaan cududooda codkooda iyo taladooda si ay door muhiim ah uga qaataan isbeddelka dalka ee xoraynta la dagaalanka musuqmaasuqa hirgelinta danaanku xisbiyada badan iyo dhammaystirka dastuurka dalka iyago oo soo bandhigaya siyaasad ay ku caddahay qorshaha fog ee dhallinyarada soomaaliyeed dhallinyarada soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qiyaasaa in ay bulshada ka yihiin boqol kiiba todobaatan ii shan haddana waxay wajahayaan shaqla'aan bahsan iyado oo dowladda federaalka soomaaliya aysan qaadan shaqaalo rayda shantii sanna ee la soo dhaafay hay-adda sirdoonka maraykanka ee c i e ayaa xoojisay dadaalka ay dadka ruushka uga dhaadhicinayso inay dusiyaan sirta dalkooda iyada oo muuqaalo khayro leh soo dhigtay telegaraamka kuwaasi oo loogu talagalay dadka ka nii jabsan xaaladda xukunka madaxweyne faladimir butin muuqaalka gaaban ayaa waxaa uu muujinaya shaqaalo dawladeed iyo haweenay gurigeeda ku haysata ilmo oo u muuqda kuwa dhibaato nalaleed ay haysato isna weydiinaya haddii tani ay tahay wixii ay kuriyoonayeenxusoojeednaaa in dadku ay tallaabo qaadi karaan si ay xaaladda u hagaajiyaan iyagoo akhbaar siinaya hay-adda sirdoonka maraykanka islamarkaana sii ahaanaya waddaniyiin muuqaalka oo ugu heliyey qoraal ayaa bixinaya tilmaamo ku saabsan sida ay dadka akhbaar ku soo gudbin karaan ayago oo adeegsanaya weebka qarsoodiga iyo agab ay s i edu sheegtay inuu xaqiijindoono badqdkooda c iaida ayaa sheegtay inay rajaynayso inay la xiriirto dadka ka tirsan sirdoonka diblomaasiyadda sayniska iyo teknolojiyadda iyo qaybaha kale ayna xiisanayso akhbaar nooc kasta ooay ku jiraan siyaasadda iyo dhaqaalaha sirkaal ka tirsan hay-adda ayaa a f b u sheegay inay codsi sidan oo kale ah ka sameeyeen barraha kale ee bulshada balse ay iminka diiradda saarayaan barta telegramka maadaama ay tahay هل اوغوب بادن اي دادك روشك اي اخبار تو كوه داگان هو قامياها ملتريغ سويدان جرنال عبدالفتاح الفتاح البرهان اي حلقة قادة كسيماها وزيرك ارماها قدها انان حميد محمد عمر او صدو كلاها اي مدى بوليسك ورقرا لها او ساري جرنال برهان اي تليها قدها بوليسك او اوغو مقعابي قادة حسن مهي الدين lama sheegin sababta xilka loogu qaaday balse janaal burhand ayaa horey sidan oo kale wareegtooyin xilka uga qaaday guddoomiyihii bankiga dhexe iyo laba dublomaasiyay oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda booliisku ayaa la sheegay inay ka howlgeli waayeen meelaha ay dagaalada ka socdaan oo ay ku jirto caasimadda qartuum tan iyo markii uu dagaalka qarxay shan iyo tobankii abril tani ayaa sidoo kale keentay in deegaanadaas ay si weyn uga dhacaan falal lidi ku ah sharciga oo ay ka mid yihiin dhax iyo boob xaaladda sudaan ea haatan ah mid akiran waxaana dagaalka u bilowday xili aan laga filnayn oo dadka ay si caadi a u wataan howlmaalmeedkooda dagaalada ayaa sidoo kale ku fiday qaybo kale oo dalka ka mid ah oo uu ku jiro gobolka daafuur oo ay ka jirto xaalad aanan degnayn dhanka kale beesha caalamka ayaa muddo dheer soo waday dadaal lagu dejinayo xiisada ka taagan suudaan iyo sidii xukunka loogu dhiibi lahaa xukuumad rayda si kastaba waxaa haatan socdo dadaalo lagu doonayo in lagu qaboujiyo dagaalka kuwaas <muchas> oo ay wado sacuudiga laguna wada heshiisiinayo labada nin ee hogaaminaya dagaalka suudaan intaas ayaan ku saaf merin warka aad kala socotaan televishon casbig tv intaa warkan warlaba kumdn waxaa idin kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo